dawadayaal maalmahan buu waxa socday sida loogu tagayo sheekh cabdi sheekh shaacal suufi kadib markii wiilkiisa yaraa uu geeriyooday xafiidka quraanka ahaa ismaaciil haniya oo ka mid ah hoggaamiyaasha ururka xamaas ee dalka falastiin ayaa maanta ugu tagay booqasho hooyga uu qadar uu ka degan yahay sheekh cabdi sheekh cabdi suufi hadaan waxay tahay sababta keentay in ismaaciil haniya oo ah hoggaamiyaha maamulka amaba dowladda xamaas in uu booqasho ugu tago sheekh cabdi sheekh cabdi suufi aqoon hore miyay isku lahaayeen waan ka hadli doonaa sidoo kalena halkan waxaan tahsi mar kale uga direynaa geerida ku timid wiilka u dhalay sheekh cabdi sheekh cabdi suufi waxaan leenahay inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun insha allah ilaahay badal khayrka kugu bedelo jannada firdaws insha allah ilaahay wiilka ha geeyo haddii intaasaan kaga soo laabano ilaahay hadda waxa soconayo tacsida loogu tagayo sheekh cabdi sheekh cabdi suufi ismaaciil haniya oo ka mid ah hoggaamiyaasha ururka xamaas una sarreeyo yaa booqday isla markaasna baraha bulshada waxaa arkayseen muuqaal ay ku wada jiraan oo ismaaciil haniya uu uga tacsiyeynay geerida mataqaana ku timid sheekha laftiisaba isagana wuxuu uga tacsiyey tacsida 20,000 qof reer falastiin habeen iyo maalin la xasuuqayo oo la dhibaateynayo waan ognahay falastiin ilaahay hadda dhibaatada mataqaana waa socota ma dhammaanin way taagan tahay in loo tacsiyeyna mataqaana ismaaciil haniya iyo ehelkooda iyagaa mataqaana yaa mudan laakiin taas dee dirir wey laakiin tan dirir mataqaana iyada ma ahayn saa daraadda marka sheekha dhowr saameynba qadar uu ku leeyahay kow sheekha waa nin mataqaana baasaboor qadari mataqaana wato labo walaalka cabdixakiin ood garanaysaan isagana sheekh cabdi suufi isagana mataqaana waa imaamka maxaa boqorka saddex soomaaliya waxay mataqaana si mug iyo miisaan leh u taageertay howlgalkii ay sameeyeen xamaas iyo sidoo kale xasuuqa dadka shacabka loo geysanay iyadana way ka hor imaadeen taas marka waxa ay keentay dadka reer falastiin inay si xoog u jeclaadaan ummadda soomaaliyeed falastiin hadda maanta waxay u jecel yihiin soomaaliya iyo waxay u jecel yihiin koonfur afrika oo iyadana ogtihiin xildhibaan ka mid ah xildhibaanada koonfur afrika in uu dacwad kaga furay maxkamadda heeg maaha israa'iil uu leeyahay xasuuq bay geysatay aabaha annaga madaxii isbedelka mataqaanaadhulkamaaha koonfur afrikana waa ninkii mataa nagaga dardaarmo yidhi koonfur afrika xor noqon mayso waa mandela nasi mandela koonfur afrika xor noqon mayso ilaa falastiin ay xor ay noqoto ay xorowdo marka dowladda soomaaliya waad ogeedeen xamse cabdi bare wasaaraha sida weyn usuu barbartaagay falastiin reer falastiin kana dhiidiyey ilaa xitaa caalamkii gaaladii waaweynaa ay ka xanaaqeen oo uu yiri mataqaana waxaa tihiin doofaaro iyo mataa daanyeero ayaa tihiin uu mataqana ku matalay oo eryadaasi mataqaana ay aad uga xanaaqeen oo xitaa dadka siyaasadda u durdurayna ay dhaheen arrinta ageed ee xamse uu ku fududaaday mana ahayn ereygaasi culimmadunba adeegsatay mataqaana ma aha qof siyaasi ah inuu adeegsado laakiin wuu bareeray oo xitaa maanta u dambeysay waad arkaysay markii uu ka hadlay barnaamijka waan soo wadnaaye nimankii ahaa oromada oo uu yiri wax nagu soo duray annaga mataqaana maaha axmaara iyo baaki maahane waa oromo afguduud oromo afguduud oromo afjaran yaa nagu soo duushay waynu naqaanaa saa iskaga celinayno haddii mayd badan oo oromaha u daadsanaan waayo waad arki doontaa waa hadalkii wasaaraha maanta ee laga hayo taasi marka reer falastiin wanaaggaas farada badan ay u qabeen iyo mataqaana sheekh ayay usoo booqdeen dee sheekhuna aqoon hore mataqaana way isku lahayn lafteeda waxaa kaloo mataqaana iyadana sii caawiyey dee sheekhu nin ahluddiin wey oo dad badan oo daafaha caalamka ninka daaciga ee maraya wey ilaa qadar ay u aqoonsatay baasaboorka qadariga ay siisay si uu u faafiyo mataqaana diinta yaa loo siiyey marka dal iyo dibadba sheekhu mataqana aad baa loogu yaqaanay darajada intaa la egna waxa uu ku gaaray maanta waxaa weeye waa kitaabkaas qur-aanka wey qof kasta oo kitaabka qur-aanka ka hormaray danihiisa oo shay kastaba mataqaana ka hormaray qur-aanka xaqiiqata waxaa in qofkaa darajo dheer in uu gaarayo oo middan dunida ah ee hadda maanta aan habeenii maalin la kobaysannaayo raadinayno wax dhuunta la mariyo halka keliya ku jirta waxaa weeye waa diinta ilaahay oo cizeyso kitaabkaas qur-aanka oo habeenii maalin mataqaana ku dadaasho xifdintiisa iyo ilaalintiisa iyo akhrintiisa iyo kucamalfalkiisa intaa keliya hadii aad samayso kucamalfalka keliya marka ma ahan
إن مثلا دولة إسلامية أو حكومي أو على فكرة حاجة أسكي من بعد كتاب واحد قرآن أديك هذا خصية كذا عمل فل أو أديك مثلا سك لكن إن دولة كوهكتو أو أديك الوسع أديك حرضة ما ما ندود وحد أنت يقول كه شيء عبد الشعر سوس سمعت له سوين بمثلا يعني تعسية واحد له أدب وتعسيين ويو جيري وحين وقتي حقيقة أدب وصعب يتذكر مسلمين شيخه من عالمه اللي يقان مثلا يوها عروسة تربية وانا سمعت عنها بري ويلك قاعد القرآن بمثلا يها ما يبدأ بمثلا يا سفر يكتري القرآن كان أدب حفظ مثلا يوها شيخ مثلا قرب يا هيل بوها قرب تجنا أو باري تعرف عكس ما كان سامين إن يكون يلا في جيري ديزي ده كله قبل سنة أو مركب أنت لما تبغى أو إيه أنت يو رشين النور يه ملك الأوجبة واي قف كاس تقف سامين كل هدول إذا ما تغني معه قفنا وحاول مكوا أنتو دي جريس دون أمي جريس أو عالم إسلامي أم بما تغني سامين وقف ك أهل الدين ك أو دون إذا ما تغني أهل لغة قرن القرآن ك يقصى عام بحياة ما لا يقعنه أو دين إيرانية جريس أت بما تغني الله ونحه habeen kii ku geeriyooday maalin ku geeriyooday taa dawsta oo maalmaha heega ku geeriyoonay soo wan xanuun door bar sheegay markii geeriyooday dadkii u tagay ee Soomaalida ee ka tacsiinay sheekh isaga ma taana tacsi yaaba uu tagay oo yiri aniga waxaan waxa yeeleed amaana ilaahay ii dhiibtay amaanada ilaahay dadna taana ilaahay ii dhiibtay dadna dib u qaatay wax dhibaato ma taqanay oo maal waayo sad ogtihiin ba nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri al-aynu tadma' wal-qalbu yahzan ولا نقول إلا على الله وحي الله خالك يهكري ما متانا أورانا نعبدهنا وايو وحي أكيم ما كيقول كسي إبراهيم قول إنتي أو والنبي يقول أجر متانا خب قوت إن لقو أيه ما مبنا ما كان خبر يقول كرجع حق النبي أو إلين أت وقت بخيسو سحاب يقول الله يعلم حتى النبي الله مها أدي يقول أيه يسامج ما كان سمك والنبي يقول ده أيه إيش هو المين قلبي ومرون وصح إيش ما حكمين كرت قرة العين بمتانا يلا قاضي إنها قوي سودو المهم متانا إنها يوي متانا قوي وين أكسينه يلا قاضي صدر هذا المركب قلب يروح مرجون وقلب صوته رياه دي متانا مرجع أدو تربلا والكوب كريم وصوته قلب هذه أمور جدا إنه متانا يلا بيا كي معناه لكن هو أنت الجديد وحاي بده برور تقيل ده غف وبراني عواضي تاسي مدة متانا أنا وقلي مركز إسماعيل هنية ركي أوتبي شيخ أبو قشير أوتبي وأسلمه ترى يوم كم ده ده ودي أنت أصلا برنا مش كان عن خصوص كوبية عن أول دعوة إنه ملكاس إن إلهي متقنع كورا بجنة فردوس إيه الكي قاول قب حي هالشيخ على سوفنا إن إيجا إن شاء الله بدر خير كبر إن إلهي قوسي